madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa kulan dacood la qaatay dhiggiisa dalka uganda yoweri museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka labageesoodka ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, iyadoo ayaa madaxdu ay isku raaceen adkeynta xiriirka qotada dheer ee ku dhisan iskaashi iyo wax wada qabsi. Madaxweyne farmaajo ayaa ugu hambalyeeyay madaxweynaha dalka uganda yoweri museveni guusha uu ka gaaray ee doorashadii madaxtinimo ee ka dhacay dalkaasi uganda, isagoo u rajeeyay horumar iyo barwaaqo inay gaadho dalka uganda. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom